halkani waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan 89 MHz jawhar iyo nawaaxigeeda ayaad naga maqlaysaan online-ka baraha bulshada iyo barta internet-ka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com kulan wanaagsan saaxiibyaal maantiinba waa maalinnimo axad ah afrikada bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 9kii barkhanimo oo gow ah taariikhduna waxay tilmaamaysaa 13ka bisha 12aad December sanadka 2020 waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka saaka iyo soomaaliya ee idaacadda City khudbadaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo ku dhawaaqay in baarlamaanka uu sii joogayo inta laga soo dooranayo baarlamaanka kale ee xiga qaar ka mid ah xamaalatada magaalada Jowhar oo saameyn uu ku yeeshay kala xirnaanshaha wadooyinka ra'iisul wasaare Roble oo kulamo la qaatay madaxda maamulka Puntland shacabka Hirshabeelle oo loogu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxda cusub ee maamulka kulan ay isugu yimaadeen odayaasha beelaha jireerweyne oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubaland kulan lagu xusayay yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo lagu qabtay Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kormeeray taliska qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madax dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari khudbadaasi iyo kuwa kale ee ku maqli doontaan saaxiibyaal intuu hawada ka baxayo barnaamijkan saaka iyo Soomaaliya ee uu soo saaray saaxiibkay Cumar Guux anigoo Abuukar Cali Cadaawana halkan idin kala socodsiinaya daacad waa uu farsameynaya balse intaasi oo dhan waxaynu ka hormarinaynaa wararka caalamka isla Cumar Guux aan ka codsado aad oo maasan tahay Abuukar Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta la filayaa in markale ay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee maamulka Puntland halkaas oo uu gaaray ra'iisul wasaaraha iyo wafdi uu hoggaaminayo kulanka ay shalay yeesheen Saciid Deni iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la soo hordhigay qodobo aad u xasaasi ah kuwaasi oo qaarkood laga heshiiyay halka kuwa kalena lagu heshiiyay waayay maanta ayaa markale la filayaa inay kulamo ku yeeshaan magaalada Garowe kuwaasi oo looga hadlayo qodobadii iyo kala aragtida duwanaanshihi shalay to ka dhacay Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kulamo la qaatay wasiirro iyo xildhibaan oo la socday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wasiirada oo kamid ah wafdiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Cabdullaahi Bidaan Warsame wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xaydar Ibraahim wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdullaahi Abuukar Xaaji Carab iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur kuwaas oo uu kala hadlay xaaladaha wasaaradaha ay markaasi xilalka kala duwan ka hayaan hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray qoraal looga dalbanayo gaadiid ka maqan hay'adaha dawladda oo ay horay u qaateen wasiirro xilal hayay iyo kuwa kale liiska la soo saaray ee wasaaradda gaadiidka ku maqanaya waxaa ka mid ah wasiirkii hore diinta oo qaafta xildhibaan Daahir Amiin Jeso iyo senator Yacquub Ismaaciil oo gaari ka diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda ku maqan iyo xubno kale liiska wasiirro hore oo uu soo saaray hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa looga dalbaday in ay dib u soo celiyaan gaadiidka dawladda liiska wasiiradaasi iyo xildhibaanadaasi oo ay gaadiidka ku maqan yihiin ayaa ah 14 qof oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ee loo yaqaan BMBF ayaa saacadii la soo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano kala duwan oo hoostaga buuraleyda Galgala oo ka mid ah deegaanada inta badan howlgallada qorsheysan ay ka sameeyaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ciidamadan ayaa si gaar ah waxa ay ugu fuliyeen howlgalka meelaha ay markaasi doonayeen in ay amniga xaqiijiyaan ana saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka ay sheegeen inuu noqon doono mid sii socon doona inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga buuraleyda Galgala gudaha saaxiibyaal weyga intaas wararka caalamka aan dib idin kugu celiyo Abuukar Ibraahim iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya aadadu ma santa Cumar Guux marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal aynu ku horeynay sida hordhaca warka aad ku maqleysiinba gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ku dabaaqay in baarlamaanka federaalka uu sii joogayo inta laga soo dooranayo baarlamaanka kale ee xiga
baarlamaanka kal fadhigiisii 7aad kulankiisii wadajirka ah ee 6aad ee qabsoomay 26aadanka bisha 9aad 2020ka wuxuu ansixiyay sharciga heshiiska siyaasadeed ee jeeynta doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee 2020ka 2020ka waxaan rabaa inaan xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladda xubintka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaan u bedelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2020ka 2020ka waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriga uusan dhicin isweydiina marka firaaq dastuuriga muxuu yahay qodobka sidaan ayuu baarlamaanku u ansixiyey waa qodobka 3aad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinay waa xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda faqradda 1aad si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka baarlamaanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la daariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 12aad ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 6aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka bedelka lagu sameeyey sharciga lambar 27 bisha 6aad 2016 fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 6aad qaab wax loogu bedelay inaan fahmno horta halkaa waxaa qoran baarlamaankii 9aad si uu ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriga uusan u dhicin ayuu wax ka bedelay qodobka 6aad ee muddada xilhaynta ee baarlamaanka baarlamaankii 9aad waxaa la dhaariyey bishii 8aad 2012kii xilkiisi wuxuu dhammaanayay 2016kii bishii 8aad 20aadka taqriiban laakiin baarlamaanka 10aad baarlamaanka 9aad ilaa wuxuu sii joogay December 27-deeda 2016kii oo la dhaariyo baarlamaanka 10aad sidaan ayuu qoran yahay marka qodobka 6aad oo aan rabo xildhibaanada inay ku buraarugaan qodobka 6aad muddada xilhaynta faqradda 1aad muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo markaa kadibna natiijada yacni doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta yacni doorasho qof cod ah markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay kan waxaan u guurnay markaa doorasho dadban idinkaan ansixiyey marka qodobkan u fiirsada wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysa meeshay ku egtahay waa la ogyahay waa 4 sano sida baarlamaanka 9aad aan u soo tirinay unbaa loo tirinaya laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay haddii doorasho ay dhici weyso maxaa la samaynaa oo 4 sanana ay dhammaato waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego meeshii aan kasoo bilownay maala 27-deedii December aan kasoo bilowno baarlamaanka federaalka baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-deedii December ay dhammaanay haddii xilligaasi baarlamaanka 10aad uu diyaar noqon waayo baarlamaanka 11aad sax haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo hay-adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan marka qodobka 6aad markaa fiirisaan sharciga hadda aan meeshan kusoo ku koodgaraynay oo xeer uu kusoo saaray madaxweyne
وعيني مركا جري حسن شيخ سيد اللو بدلي سيد أنا يهد وحا مدرح الهين تقولها شعبك كو إجي هاي مركا الله ديسو قولها شعبك بدلي لها كان واحير مدحويني شرعي وحك بدلك قضف كل حدنات اللو قسمي وقصو صاري مدحويني حلقا سيحلك هاي ولي مركو تحقلي باهيدا اللوقبة إنه يسندعين مغنى شوخ إيداس يعني سياسة ديت إنت لقد إسايوتي بدلي لهي بارمان كساقالات إيو مدحويني هو دا ومدحويني مركاسي جري وحي إلاليين فراق إنو سندعين مركا بارمان كي ساقالات إلاو حصوص عوضي اللباطن إتوضم دا ديسمبر أيو سوكاري أيضاً فراق لقلي حاوم ليس أنجا قدام بقصي درني وحنري أودي سعيد لما استرنا تاي برلمانك تسمعنا يا ضحاوى ما أنت ميزاني دمرك أنت عزيز أي من ما أنت ميزاني دمرك كذودان إلى شروع ذا كلب واسي وذي كتان اللي مقدام كاس وحقوق قرية هي أودي سعيد لما استرنا إن سيداسي مركي تاي شقا نو هرسن دستورك دوويغيس دستورك ويسو سعطي قد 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 افكا إلا بدا أقلي بارلمانك هذا يوصو شقيين يو طبعا هي دي كلاو دستوركاسي أفضينا يسيو شقيين لحاين دستوركاسي وحال ربا أساق اللفتيسة بارلمانك ساقالات ميلو كو قبي بارلمانكا نوينو ميلو كو قبي قبي waxay in sugaayo qodobka 136 oo afti lagu aadi laha oo dastuurka afti lagu geyn laha aftidaas hadaan dib loo dhigin ogaada wadanku wuxuu gali doonaa dastuur la'aan qodobkaas inaan ku baraarugsanaan aan rabnaa waxaan balamiyay gudiga isku dhaafta ee aqalka sare iyo golaha shacabka maalinta hadda gudiga joogtada ee baarlamaanka khaasatan golaha shacabka inaan la kulanno ajendaha aan ka hadlayno waxay noqonaysaa arrimaha dastuurka iyo sidii laga yeeli lahaa intaan baarlamaanka xilhayntiisi uu san dhamaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka baarlamaanka laba golaha ayuu ka koobnaa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka marka hore ilaa waxaan ka rajaynaynaa khilaafka dhexdooda ku jira inuu ka saaro waa muhiim labadan aqal inay wada jiraan wada shaqeeyaan shuruuc badan aan ugu xiran waa la socotaan guddiyo muhiim ah iyo shuruuc muhiim ah ayaan u gudbinay aqalka sare ayagana waxaan leenahay in wixii khilaaf oo dhexdooda yaalla ay xalliyaan shaqadoodii waa ogahay shaqadoodii way ballansan yihiin dib ay u qabsan doonaan laakiin waxaan u baaqaynaa inay maadaama ay wax ka ansixiyeen qodobkan hadda aan akhrinay oo ah in aan marna baarlamaanka uusan kala tegin wixii shaqo ah meeshoodii ka wataan marka xildhibaanada sharafta leh waddanka marna annaga diyaar uma nihin firaaq inuu ka dhaco dastuuriga waajibkaasina waa waajib idinka idan saaran oo inaad gudataan loo baahan yahay waxaan u jeedinaynaa xildhibaanada maqan waajibaa saaran ilaa baarlamaankii 12-aad halkan uu kusoo xaadiro la dhaariyo oo la yidhaahdo baarlamaankii 12-aad waa la dhaariyey mas-uuliyada idan saaran oo weliba qodobkaas aad ku darteen oo ah xilhayntiisi yacni waxaa ku darteen awoodihiisi dastuuriga u dhammaystiran yihiin marka awooddaasi dastuurka uu ku siiyey oo ah sharci dejinta iyo korjoogteynta xukuumadda weli waad haysataan runtii aadyada umaasantihiin waxaan u gudbaynaa ajendahanaga waa guddoomiyaha golaha shacabka Jowhar qaar ka mid ah muruqmaalatada magaalada Jowhar
ayaa shaaciyay in kala xirnaanshaha wadooyinka ay u keentay suuqyadii oo noqday mid ay ka heli waayaan waxyaabihii ay horey ka heli jireen. Dhibaatooyinka uu sababay webiga Shabeelle ayaa weli ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka ku nool qaarkiis ay tuulooyinkii deganaayeen ay ka barakaceen. Khudaarta qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale yaraatay. Suuqleyda magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwa xamaalatada ah, ayaa sheegay in markii hore dhaqaalahooda uu fiicnaa balse hadda uu hoos u dhac ku yimid. Anaka waxaan ahay dad suuqley ah, marka teeda kalena waxa waaye maanta haddaan waa u dhahno adiga qotol daruuri waa iska helaynahay si ilaahay unoogu qalato qof walbacdi waa iska soo baxaa mayaan moogtahay anaka iyo bajaad iyo gaargacanli haddaana adiga murq maalataan iskanaa marka had cid haysato ma jarto ma had ilaaha iskale laakiin haddii wadada ee biyaha ee wada galeen wixii oo soo gala jiri iyo waxyaalihii kale xogo waawaa kala xirmayno shaqada anaka aan qaadi jirnaada doon waa qofkii doon hadoo soo saartina laba qarashaa galee ma ogtahay marka adiga intuu imaado saacas wuxuu qofkii oo ku dhahaa iskiiga qaadaysa adigana wixii heshid qotol daruurigaada ka dhiganay in qotol daruur oo carraate horto wadadi hadda ugu xirantay xoogo shaqadaani waa kala xirantay hase ahaatee dhaqaale badanaa markii hore xoogo aan iska heli jirnay hadda dhaqaalihii waa kala go'een markii yaraa badna wuxuu alan noo qorna kulay waa iska helnaa maalintii hadda qotolyoonkan hadda aan helayno alxamdulilah ma taagnaa. Sidoo kale mid ka mid ah ganacsatada khudaarta iibisa ayaa isagana waxa uu markaasi ka warbixiyey sare u kaca ku yimid khudaarta taa oo sabab u ah fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Khudaarta kaasi wax warbixin yaaidoo kale si aad iyo meel sareysa ayay taaganto sababto waxaa keenay gobolku waxaa ka fatahay biyo ubi biyaha meel kasta gaar khudaarta yaayada inta badneed dalaga soo u beernaad beerleydi waxaa ka gooyay biyihii. Waa qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar. Markaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa kulamo la qaatay madaxda maamulkaasi Cabdiqaadir Daa'uud Zeeko ayaa warbixintaasi oo dhammaystiran inoo soo koobaya. Magaalada Garoowe waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani oo kulanka ku weelinayay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Kulanka oo sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo aan la shaacin. Sida uu sharaxayo wasiirka dowladda wasaaradda xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku yimid magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo. Safarka shaqada ahmiyaddiisu waxay ahayd koowaad xoojinta iyo si aanba qaadida xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu galayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koowaad ay tahay inay xukuumaddan ka shaqeyso ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in la sii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada. Taasaa marka ka dhigaysa ahmiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynayo dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda hadduu ilaahay. Inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble magaalada Garoowe xarunta gobolka Puntland ayaa sidaasi oo kale la filayaa inuu kulamo la qaato xildhibaanada odayaasha dhaqanka maamulka iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee halkaasi ku dhaqan.
una kala hadli doona xaaladda dalka gaar ahaan maamulka Puntland Cabdiqaadir Daawud Urbaynta City aad aad u mahadsantahay Zeko nabadoon xaqiijiye oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay shacabka reer Hirshabeelle inay la shaqeeyaan madaxda cusub ee maamulka Hirshabeelle gaar ahaan madaxweynaha nabadoonka ah ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مقعيق ومحمد حاج حسن ومقع دير حقيقي جوغ بدر وحن ما انت ربائنا وحيرك إلى هذا مدحوينها دولة قبلات كهير الشبال مضنع علي حسين قود لابي وأنت كأقان وانن الديا اللي دم يوفر فرن وانن وناكسن أن لوسو كوبي كرين وحلا شيء جو ناجس أنت كأقان مدل حسنة مدل حسنة كل دو أيان أقانا بحكوه رنا وان حن كل شيء ديا دقم غلام سواهين intaan ka aqaana ama aan ka arkay ama aan ka maqlay waxaan wanaagayn kuma maqlin ninkaas umadi waxa lagu hoggaamiyaa dulqaad gacan furnaan iyo waxa lagu hoggaamiyaa maxaan ku dhashay cadaalad intaba waa ku aqaana maxaan ku dhashay ku faanin ma gacan furnaan iyo maxaan ku raaday hoggaamin wanaag hoggaamis wanaag iyo waxaan ku aqaanaa maxaan ku raaday sheeg dulqaad intaba nin hadduu san dulqaad lahayn wax ma hoggaamin kara hadduu gacan adag yahayna wax ma hoggaamin kara laakiin labadaas ba ninkaas inuu dulqaad leeyahay inuu gacan furan yahay iyo inuu maxaan ku raaday sheeg cadaalad yahay intaba waa isu raacday waa nin hoggaankiisa lagu qanacsan yahay lagu faani kara cidii wax ka sheegta waxa ka sheegta laakiin waan in isku wadi kara labada gobol ee wax ka badanba wuxuu ba ciil ku qabaan isleeyahay maanta hoggaaminta labada gobol kaligood wax ka weyn in loo maxaan ku jiraa madaxweynaha dalka iyo istaahilaaba oo umada Soomaaliya oo dhan u istaahilaa mudane waxaan kugula dardaarmayaa tulqaad waad baleedahay inaad sii siyaadisid ciddii wax kaa sheegtana adaa madaxweyne u ah ciddii ku ammaantana adaa madaxweyne u ah intaba inaad isku wada waa lagaa rabaa ilaahayna boqorka ahaa ha ku fudeeyo annaga inaan kugu duceyno xilkaada ayaan maxaan ku dhaday sheeg aan maxaan go'aankayna yahay kuguna taageerna ciddii wax tabanaysa oo meeshay joogtaad ugu tagtid oo aad maxaa tabashadeeda kala hadashid intaasna adaa lagaa rabaa ciddiiba hadda maxaan ku iska kaafiligta waa goonideedoo maxaan ku leedahay sheeg haddii aad leedmahayo hadalkaada marabna ku tiraad waa gooni masa filaayo inay dhacaysa oo nabadoon ibni nabadoon ahaa tahay oo cid walba haddaad la fadhiisatid insha allaahu in aada isla meel dhigi doontiin wax tabashada ah waxay tabanayaan waan u malaynayaa waana filayaa biidnillaahi kariim intaan ka aqaan garabkaada allah galo waxaan kugu boorinayaa ree hiiraan qayb tabasho yar sheeganaysaa jirta in aad u dirtid odayaal cuqaal ah oo tabashadoodaas kala hadash idin kala dab qaada oo haddii alla idmahayo wixii ay tabanayaan kala soo hadlaan wixii la gaari karin maba la gaari kara laakiin wixii la gaari kara in lagala soo hadla ood odayaal u dirtid ka socda gobolka Shabeellada dhexe ku darsadaan weliba qayb ka mid ah Hiiraan intaas inaad u dirtid oo ay kaa hormaraan iyo maxaan ku leedahay walow odayaashii horo dirtay oo maamulka ahaay aysan suuro gelin in la dhageysto haddana waxaan qabaa inaan laga aan laga aan bas laga dhihin kaadi badana maxaa la yiri waa loo gogol badiyaa
إن لا درة عقال كلام تلا درة أو ولي أبدا شبع لا درة إن لا درة واقبة تبشدوا ذلك الله سبحان الله وحن فلا يكنه إن أي سن محن كل شيء إرجدي كوبات هداي دليل كشيكتين إرجد الله بعد إني سن جديد دونين أيام فيلي يا واي وادد إهله وادد ديجان وادد محن كل شيء حق كل هير شبال وإن لدقيست أو الله تجا أو أضيع الله درا أو محن كل شيء إن لا لسه مال لجا واقبع أيضا على أي حال قدام بنتي وحن كن يكوجر أمهد علنيا أن أمانا لسوكو بكرن إي بغادين إي مهد علن أجيدنيا مضانا علي قود لاب إيوه قدوميها إيوه قدوميها بارلمان كي يكو حيقين ديسة انتبا أمان بالارمان أجيدنيا سيدا الليدين دورتي والليدين محنكو لشيك إقمادي شقوينك الليدين إقمادي الله يدين فضلي وداد اسكو كالسوان باتهين داد هاد مفلايو إن محنكو شيك تفرارغو إيوه تلقو قوس إيوه أي كي إمان دونتو داد اسلا جانقادي كراتهين إلهي بقرك وحنك عطسنية وما دهير شبه لنا إناس إلهي برواقه وبحية ومانين مانتا خميسة لعدم أدعيني إلهي بقرك هاقبرا أننا وإن اللي تشوقنا وإن اللي شغيننا وحي التبشأ وهذه الإذن هاي يريرود أنا هل قوة في الإستان قباء عدو البن هل لقيست السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونبدون حقيقية أو كميت أهنا بدون دهيران وحا ومركاسي شعبك رير هرشبالي وقوبا خيئنا إلى الشخيان مدحدة عصب خيبي دحي برامج كساكي يو سوماليا نسلسو غارني ساحبيان ميلكستا آت جوكتانا برخو ناقصنا إنها ودي دين كلينا هاي سيتي أيد ولينا مخليسان سيديتني يوصغال ميغا هارتي سيد نغدا جيسي نيسان جو هاري ايو نواحي جيدا سيدوكالي اونلاين كبراها بلشدا ايو بارتا انترنت كان كولي نهاي اي ctfmsomal.com ايو سيدو سانو غو مخليسان مركان ان ديب ايدين كوغو اليو عمر قوح ايو وراركا عالم كا اهدو ما سنطا يا بوكر رجل وزاره جمهورية فدرال كاها يا سوماليا ايو مدحوينها دولود قبلات كبونتلان سعيد عبدالله الدني ايام ما انطلا فيلا ياين مركله ايو كولان كوي اشياء magalada garoowe ee maamulka Puntland halkaas oo uu gaaray ra'iisul wasaaraha iyo wafdi uu hoggaaminayo kulankii ay shalay yeesheen Saciid Dane iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la soo hordhigay qodobo aad u xasaasi ah kuwaas oo qaar kood laga heshiyay halka kuwa kalena lagu heshiyay waayay maanta ayaan markale la filayaa inay kulamo ku yeeshaan magalada garoowe kuwaas oo looga hadlayo qodobadii iyo kala aragti duwanaanshihii shalay to ka dhacay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan la qaatay wasiirro iyo xildhibaan la socday ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirada oo kamid ah wafdiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Cabdullaahi Bidaan Warsame wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Haydar Ibrahim wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdullaah Abuukar Haaji Carab iyo wasiirka wasaaradda cadaalada ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur kuwaas oo kala hadlay xaaladaha wasaaradaha ay markaas xilalka kala duwan ka hayaan hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray qoraal looga dalbanayo gaadiid ka maqan hay'adaha dawladda oo ay horay u qaateen wasiirro xilal hayay iyo kuwa kale liiska la soo saaray ee wasaaradda gaadiidka ku maqanaya waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee diinta oo qaafta xildhibaan Daahir Amiin Jeso iyo senator Yaquub Ismaaciil oo gaari ka diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda ku maqan iyo xubno kale liiska wasiirro hore oo uu soo saaray hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa looga dalbaday in ay dib u soo celiyaan gaadiidka dawladda liiska wasiiradaasi iyo xildhibaanadaasi oo ay gaadiidka ku maqan yihiin ayaa ah 14 qof oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ee loo yaqaan BMBF ayaa saacadii la soo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano kala duwan oo hoostaga Buuraleyda Galgala oo ka mid ah deegaanada inta badan howlgallada qorsheysan ay ka sameeyaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ciidamadan ayaa si gaar ah waxa ay ugu fuliyeen howlgalka meelaha ay markaasii doonayeen in ay amniga xaqiijiyaan ana saraakiisha oo gaaminaysa howlgalka ay sheegeen inuu noqon doono mid sii socon doona inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga Buuraleyda Galgala
gudaan saaxiibeyaal weyga intaas wararka caalamka aan dibadin kugu celiyo Abuukar Yare iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya aadad uma santaa Umar Guux markaan Jubaland kulan ay isugu yimaadeen odayaasha beelaha jireer weyne ayaa waxa uu markaasi ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi Jubaland Cabdu Khadir Daud Zeeko markala warbixintan ay noo soo koobo kulan quraan akhris oo beelaha jireer weyne ay Alle ku weydiisanayeen in caqabadaha hortaagan uu Alle uga horleexiyo ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana kulanka soo xaadiray culimada diin iyo odayaasha jireerta waxaana qaar ka mid ah odayaashaasi oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen ujeedada quraan akhriskooda yani quraanka san la akhriisido iyo geega akhriin in fadhiin hadii la yeen diin Alle ninka amaansado marka dal ii debid may ogaadaseena in maanta quraankii akhriin adoo Alle ninka qabsado culayskiina fuu Alle noo qaado wax Alle la wixii marka san ninka safoodlay xumaan ee ilaahan dibni gudiinka hor dhigni insha Allahu jareer dan culayskii fuu Alle ka qaado Alle noo qaado kullugayna marka quraanka la akhriyo jareer dan iyo intibi aan iyo dib qabti ka saabsanyay aqniyooni marka dal ii debid masotiri karno insha Allahu khair Alle siinsiyo khair Alle na wadasiyo kan isaas ka saabsan yigeeg ayna seen salaamay ulumaa u diinka oo maanta ku nool yahay magaalada Heebada Kismaayo maanta may ka madaysanay quraanka anaga ka mido fadniya ka madaysanay diinta ilaahay ma gangalnay diinta ilaahay ka madaysanay insha Allah billahi kariim ay leedahay liyaawo minaayaawo yaasin hada in yaasin kala qabado yaasin ka hortas wal kala jirma jiro yaasin hada dan qabana muraad ka madayraso ilaahay mukii sahila u bumaay adaba jidka geefti jidka bariima waha way diinta way diinta dad qabato halkaas ilaahay keen seele marka alxamdulillaah diinta doonshaba korni ilaahay doonshaba korni rasuulku doonshaba korni booytna farta doonshaba korni ilaahay idin shee hortaynin ilaahay geed dhoba iyo geed dhobaayaan way ilaahay idin shee idan ka idan hayn marka quraanka inin dhamaadi akhriisini ulamaa diinka wal kala maqan yahay jiro ilaahay subhanahu wa ta'ala ila mayla wa shawruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala allah amarka ku shuuraya wa maarakte ilaahayna tala saarada ilaahay subhanahu wa ta'ala sin suura geliye maadaama maanta meesha culumadu oo beela jireer weyne ku soo kulmeen maanta maalin jumcaata oo maalin oo ilaahay subhanahu wa ta'ala ummada ilaahay aan ka dhigi maalin khair badan may rajeena maarakte wixii oo ilaahay subhanahu wa ta'ala dadku walaalaha oo aan ka tiri galan in ilaahay subhanahu wa ta'ala inaan insuura geliyo tii kala dad dulmiye oo dad dhiwaateysan ana in ilaahay subhanahu wa ta'ala dulmiye dhiwaatno dulqaado oo miyadi jireer weyn way oo hadda aan fadhiisatay quraanka insha Allah hadii ilaahay raali ka noqdo had quraanka aan fadhiin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ulmidi oo jireer weyn quraanka aan fadhiina in quraanka ilaahay aqbalo sana qadduna saafka dhika unna qadduna saafka assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dhamaan beelaha jireer weyn seen salaani salaan baqoolti ma fadhi quraanka diska dhayanta asin salaani maanta jumada ee waxaan fadhiina ugaas kamanisha ugaas xasan ismaan barfuno qulay wattaba'u ma tatlu shayadinu ala mulki sulaymana wa ma kafara sulaymanu walakinna shayadina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi babila haruta wa maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa ya'lamuna minhumma ma yufarriquna bihi bainal mar'i وزوجه وما هم بالارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولا قد علموا لما نشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولا بيس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون أولاسكي ساري سومالي بانتو ملكستي إروكتبا إنا إلهي نوبد قادو سيدي كردان يهدي هيران روغي يهدي شبالاه روغي يهدي جبوينك روغي جرير ملكستي برو حقق بغني إنا حقش إلهي نوسيوه Soomaaliweyn tan wana dhaxdegna oo kimid ana haqaan in ilaahay in ka saaro quraanka kiishe oo nin almadi iyo akhriyaan hadii ana odayaasha mise culmada oo reer Kismaayo wana ilaahay in suurta galiyo ma sha Allah quraanka in akhriisani alxamdulillah ka daran sha ilaahay iska leey warkar aanu ka daran baa lahayn baa aanu kulli dadaal un baa lahayn
هذا دلالني من اللي هو ياسين كان اللي ياسين كنا ده أغريني يو ضد علم أن يراين أن تروهم وبعدين يدي دم بعد عمرك جرام ما هن مركي يقول رئيسي أو كل نعين كانوا كلا أيشان بلهجر وين كاسيو غندي قوا ولا بشدة يو مجنقل كألا يدو الآخرين يو آيات كقرآن ككريم كا عبد قادر داود زي تي في هذا تما تنتا زيكو مقدشو kulan lagu xusaayay yoolka caafimaadka loo dan yahay ayaa markaas lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya Rahmaan Rahiim Assalaamu Alaykum Warahmatullaahi Wabarakaat saakay waxaan shir isugu nimid wasaaradda caafimaadka hay'adaha caafimaadka kala shaqeeya ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ee hay'adaha UN-ta hay'adaha kale private ka ah qayb kamid ah ee caafimaadka bixiyaasha maanta waxaa loo dabaal degay la xusay yoolka caafimaadka loo dhan yahay afka qalad lagu yiraahdo universal health coverage oo ah yoolka caafimaadka loo dhan yahay halka dhiga sanadkan uu yahay dhowritaanka qof walba protect everyone macnaheedu waxa waa in la gaaro qof walba oo Soomaali ah inuu helo adeeg caafimaad ee aasaasi ah adeeg caafimaad buuxa yaani tayale وأن عليه سارين القفك آدمه وأكته إن وضن كان وكشق ينجري حرموين عافمات لو قونديي هي أذها إن كشق عافمات كوزارة عافمات كفدرال إمام القبلات كلا شق ين دونرسك ضد كضيق بحياشة ولوجو تلقل half framework essential package of health services oo laga talagalay in Soomaaliya caafimaadkeeda lagu fuliyo waa ogtiin waxyaalo badan inaysan ka suurta gelin qaybaha uu ka mid yahay xirmooyinkaas caafimaadka oo aha dhaqaale ahaan dhaqaale la'aan ay jirtay mararka qaarkood aan meelo badan la wada gaari karin oo dhulkii aan u kala xirna waxaa sanadkan laga shaqeeyo oo guul ah oo ah talaabooyinka ugu horeeya ee lagu gaari karo yoolka caafimaad loo dhanyahay waxaa kamid ah in xirmooyinkaas caafimaadka la ballaariyo waxyaalaha uu ka kooban yahay componentska lana wada gaarsiyo wadanka oo dhan waxaa laga shaqeynayaa sanad iyo ku dhawaad barkii ugu dambeeyay iyadoo uu soo galay xanuunkii faafreebaha dhibka badnaa ee COVID-19 laakiin shaqada ma istaagin taas naftirkeeda waxay ahayd guul weyn waxa kale ku xiga sida loola tacaalay COVID-19 oo iyadana guul weyn la gaaray wadankeena isagoo iska tabaryar isagoo aan lahayn awood lagu baaro cudurka oo aan wadanka dhan gaarsiinin in 6 bilood gudahood 3 meel kaliya laga sameeynaayo testiga oo ah magaalooyinka waaweyn oo Garoowe iyo xaaladaha Muqdisho iyo Hargeysa haddana 12 meelood oo wadanka kamid ah gobolada ay ka shaqeynayaan oo baaritaanka laga gaarsiiyay xakamaynta naftirkeeda dadaal weyn in laga gaaro waa muhiim xirmooyinkaas caafimaadka in la ballaariyo oo meel walba oo kamid ah wadankeena laga gaarsiiyo isagoo dhan taasna waa juhdi weyn oo la galay insha Allah in la iska kaalmeysan doono cid Allaal cidi ma aragtay ka shaqeyso caafimaadkan laga siin doono warbixin buuxda private sector ka dawladda sida isku shaqeyn lahaayeen sidii loo xoojin lahaa marka waxa waxyaabaha ugu horeeya in caafimaadka aasaasiga kor loo soo qaado waa talaabada ugu horeysa lagu gaari karo yoolka caafimaadka loo dhanyahay waxay ahayd guul waxaan sanad walba rajaynaynaa in sanad walba la soo bandhigo talaabooyinkii muhiimka ahaa oo la qaaday sanadkaas si mar walba la isu xasuusiyo meesha laga yimid iyo meesha loo socdo waa mahadsantiin marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaan hiiraan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tagay taliska qaybta 72-aad ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tagay xerada taliska qaybta 72-aad ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed General Mukhtar Hussein Afrah wasiirka arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya ayaa halkaasii waxa ku soo dhaweeyay taliyaha guutada shanaad qaybta 72-aad ee ciidanka xoog dalka waxana uu taliyuhu sheegay in wasiirka uu ku dhiirigeliyay howlaha ay bulshada ay u hayaan waxana uu kormeer ku tagay qaybaha kala duwan ee talisyada Bismillaahir Rahmaanir Rahiim
وهذا السلام يا بهدين الصحافة ده ما أنت وحنا صوب بقضي أونوي ما ذي تلسكي قلت هذا شراد غيبت تطبيق لباتناد وزير كريمها جودها يا فدرال كصومالية جنرال المختار ورنتي كسو جيدا عيدا ماذا أسقى تاريخ وين نكون نحلى عيدا كغلب كسيدة وفتي بدن الدولة دو إيمان جري ماشان يوزير ربع أسقى سجوني هو نوجود دوين هاي وعجرن كم يده عيدا كغلب كسيدة صومالية مدة بدن كسو جري وحو نقول لي رجلي شقوين كأن يحولها عن هينه أنه هين عيدا كحوق ذلك صومالية يجوت هذا شناد وان مضحنا كنا هاي وحو ناق كأني نقدون سي هدية أو إنجيل وشو جرسي عيدا كه هدية ده هو أصله هو تلاجلي ما دام إنه يمت وحياه هدية ده نقدون سي كم تهاي وحكمر كوسو سمي حروين كه يقاب كأو دكان هاي وهو جد وين هاي وزير ده كله ما دام إن عيدا وياهاي وحكمر كوسو سمي حروين كه يتلاشى ده أنجوجنا طبعا تلاشوا جدين فربنا أو كوسو عبسن دفاع iyo sida loola dagaalamo cadawga iyo sida amniga loo soo gaana waan nasiyay aad iyo aad aan ugu mahadnaqay inaan wana hambalyeynaa inuu noo yimaado wasiirkeena marna taliyaheena ah adinkuna aad aad u mahadsan tihiin diyadii uu noo keenay waa ka gudoonay marka mudana wasiir soo dhawow waa kaga mahadnaqaynaa imaashadaada iyo talooyinka aad nasiisay maalmihii ugu dambeeyay ayuu kormeer sidaani oo kale ah waxa uu markaasi uu u kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne iyo meelo kale oo fariisin u ah ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne Muqdisho dib aynu ugu laabano madax ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho Maahir Tawakkal warbixintan hayno soo koobo مسؤولين كترسن دولة الصومالية أي عقب قلي مناسبة لجو تاجر جي وحقبت كدولة الصومالية إدارة السنة لصورة في أي لجو قبتي مجلة مقدسة عاصمة ذلك قارك متاع مسؤولين تك قب قلي حفلة أي بلشة الصومالية وجمع هات عليه سيده فن أي ولا شقين يان إذا ماذا حوج ذلك يوم ما ملك قبل كي يقود دكموين ك يذون كدن ككل بلشة كقب قشي كل كاي بجادية وعقبت كحكومة الصومالية قرني ما قبلني ماله نبض با هوي إياه هوي اللي حس هوي اللي هرس دلها دل يردو سيس كدو بن مال ولي بعيد شو عن قرن شو يقرب شو أنت با أنا جوكو هلا يعطك هذا ما أنت وكيله آه وحن لا يعي واحد سود وينيان دولة وناجا هرمركا يو إن إيه قرتن خيرات كدل كذا oo ka dhacsadaan oo ka dhacsadaan ninka doolka ugu yimade dhulka isku qarinayo dhalinyaro waxa aad ku waanina dalkaan inaa u horseedaan nabada waa inaan taageerno iftiinka maanta noo baxaya waa inaan taageerno maanta dawladdu waxa ka madaxweynaha madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo هدي دلك دار شغلة هدوم مدح بين محمد عبد الله فرماج صار نقدنا وقرب استعجينا هدوم عارف كم متكلسيا وقرب استعجينا مدح بين فرماجو وحنكو أمانة هنا عدالة يو سنانتا يو سومالي جعلكا يو قبكا أيانكو أمانة هنا مال إدلاء كم أمانة هنا مدح بين محمد عبد الله فرماجو واتصال كدهش مدن واي مدحوين فرماجو انتي مدلك جوبي واحتر وناكسبو قبطي مدحوينك استو صمالي صمر محبو قبلي لكن دل قربو سنة دوري لباتن صورو يوم ما تسود سنة يكون تحاي ايو مدو ورسلا وحكا قبو ددكي وابربوري قرن مدي وابربورتي دول مدي وابربورتي مكا إجريس كتكما ما روما ما نكورا لما نسي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك
ماهر عبدي إسحاق ماهر توكل راديا يو تي في سيتي مقالة الجوار هذا دوما سنتاي ماهر مسؤولين كترسن وزارة المالية مامولك بونتولان ايا كولمولا خاتي خار كميت اهجن عصتا دا مقالة دا بوساسو اي حارون تو قبل كباري حوغا عقبادا كاش كشن سوماليا كيميد حوغا عقان هادا دولد وانا كلاشغينا وانا كشغينا ساحادا سيدك دقان لو هليا تدكون هاستا تشيونو وحقوقتين سيدك دقان لو هليا حكومة دواكو مغانتاي العقد العقد دولد لوية ماها العقا عندنا لهاين ننس قولي كسو ما يستي والعقا ودنا كسكال ليهاي واتشو تليه غيبتا دقان مدى انت بواتشو غان ماليا دي انت بواتشو غان وسير دوليه انت بحال دقان لوغو مغان يهاي meeradaha yar yar iyo dadka ganacsada haagteen wixii yararka dadka bangiga ha tageen oo ka bedesheen inta ka dambeysana si toos ah u galeena oo shaqada anagu sarfaynaa oo galeena iyagoo waxa weeye loo raadinay hal halkaan insha Allah waxa weeye soo degdegay dadka ka shaqaysta sida sar loo kale sida dadka wadareeda qaabuleed dadka ka shaqaysta waxaan u sheegayna kaashku inuu waxa weeye hal loo sameeynaa si dhaqsala haddana waxa weeye dawladdu way ku qaadato ashuuraha waxa weeye kastamada dawladda hoose lugaynay ku qaadato in waxa weeye saalkii la xakameeyay oo waxa weeye hal doorar iyo wixii ka yar aan la diri karin in iyadana insha Allah waxaan ku codsanay dawladda in waxa weeye iyadana laga dhigo boqolka konto wax badan ba marka suurta galay kaash waxaan waa in loo baahan yahay waxa weeye dawladdu codkii ku dhawaaqday madaxweynuhu noo sheegay waxa weeye aad iyo aad baan soo dhaweyna usaga baa waxa weeye xal keenaya hadii xogaa ka haysay dad kalsooni darro ku dhacday na waxa weeye insha Allah waa laga baxay insha Allah waxa weeye anagu suuqii inta karaanka iyaga waa furayna waxna weeye waana shaqeyna wixii tabartiyada sidii xal midaysan oo xal waara ah loogu sameyn lahaa ayuu shirkaas ku saabsanaa si fiican baa wax loo lafaguray aakhirkii si wanaagsan oo kalsooni leh ayaa la isla gartay in wixii hadda hawla oo macquul ah in la socodsiiyo wixii dhimana si wada jir ah oo ganacsato iyo xukuumad loo dhan yahay wixii caqabadaha arrimaha ka yimid loo xaliyo iyadana insha Allah waqti dhow baan rajaynaynaa inay dhamaanteed si fiican jaanta isla hesho aad iyo aad buu muhiim u ahaa shirkani qofkii lacagta diida waxa weeye waa dambiilaha ogaada qofkii lacagta diida lacag Soomaaliya diida dambi buu kasbanaya ha iska ilaali qof walba qofkii wax ku gadanayo inuu gataal raba qofkii yiraahda lacagtii baan sitaa dukaanka kana iga diidi inaa shariiga jibsi ku talagal sarifliihi yiraahda anigu sarifa mayna inuu shariiga jibi ku talagalo roodhilihi iyo meeshii ay dadka shacabka la tageen oo hooyadu la tageysay caruurtu la tageysay iyo biyaha ninkii diidana sharigeena waxa uu gudbiyay ku talaga wixii sharigu ku ogol yahay laga qaadaya ku waa inaad ku talagashaa qof la aqta diidi karaa ma jiro qof walba waxa laga rabaa gobolada ay ka socotaa meel kasta ka socotaa gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolada ka mid yahay sababta lagu diidi karaa maxay ma dhici karto waxa anaga hadda mushaar u qaadanayna saakin loo sii oo ciidamada dhan baa mushaarkooda u qaadanaya reerkooda ku biilanayaan dukaamada wax ka gadanayaan marka waxaan leeyahay dadka gobolka Bari dad fiican weeydo wanaagsan weeye meel ganacsi weeye ganacsigu ha kala socdo saytaan aan loo socdo sarifku uu san 35 ugu badnaan uusan dhaafi karin iyo in ay noqdaan sarifliyaal ka diiwaan gashan bangiga dhexe ee dawladda shati ay ka haystaan rugta ganacsiga dawladda hoose meelo loogu yimaado iyo shan habraac baa laga soo saaraya dhawaan dhawaan insha Allah jiri maayo sarifle aan diiwaan gashanayn oo wuxuu sarifayaan la aqoon oo aan loo jaangooyin iyaga iyo bangiga isku xirnay shirka waxa ka soo baxay dardargelinta go'aannada dawladda ee lagu socodsiinayo shina Soomaaliga wixii caqabadaha jira baan iska wareysanay xalal baan isla gaarnay go'aannaan isla qaadanay aad iyo aad baan isku fahannay iyaga iyo gudigooda iyo bangiga iyo dawladda iyo kulli wada shaqayn dhow in la yeesho laga wada shaqeeyo socodsiinta shilinka Soomaaliga ah oo ah lacagteeni fikirkii qaldanaa oo bulshada ku kala jirana in la iska dhayo wixii xalana wada jir loo qaato maadaama bulshada iyo dawladda iyo sarfayaasha kulli
hal ujeedo ah in bulshada loogu danaayo oo shan Soomaaliga oo shaqeeyo oo saas lagu wada laga wada shaqeynayo ayuu shirkani aad iyo aad muhiim ugu ahaa waa xaar ka mid ah masuuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo kulamo la qaatay xaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso qaybihii dambe ee barnaamijka saakiyo Soomaaliya ee nisil soo gaarnay saaxiibyaal inta ay nu soo gabagabeynin barnaamijkan marka la wararka caalamka aan ka codsado guux aadaw maasan dayabookar Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta la filayaa in markale ay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee maamulka Puntland halkaas oo uu gaaray Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdi uu hoggaaminayo kulankii ay shalay yeesheen Saciid Dani iyo Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la soo hordhigay qodobo aad u xasaasi ah kuwaasi oo qarkood laga heshiyay halka kuwa kalena lagu heshiin waayay maanta ayaa markale la filayaa inay kulamo ku yeeshaan magaalada Garowe kuwaasi oo looga hadlayo qodobadii iyo kala aragti duwanaanshihii shalay to ka dhacay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulamo la qaatay wasiirro iyo xildhibaan la socday ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirada oo kamid ah wafdiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Cabdullaahi Bidaan Warsame wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xaydar Ibrahim wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdullaahi Abuukar Haaji Carab iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur kuwaasi oo kala hadlay xaaladaha wasaaradaha ay markaas xilalka kala duwan ka hayaan hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray qoraal looga dalbanayo gaadiid ka maqan hay'adaha dawladda oo ay horay u qaateen wasiirro xilal hayay iyo kuwa kale liiska la soo saaray ee wasaaradda gaadiidka ku maqan ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore diinta oo qaafta xildhibaan Daahir Amiin Jeso iyo senator Yacquub Ismaaciil oo gaari ka diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda ku maqan iyo xubno kale liiska wasiirro hore oo uu soo saaray hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa looga dalbaday in ay dib u soo celiyaan gaadiidka dawladda liiska wasiiradaasi iyo xildhibaanadaasi oo ay gaadiidka ku maqan yihiin ayaa ah 14 qof oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ee loo yaqaan BMBF ayaa saacadii la soo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano kala duwan oo hoostaga buuraleyda Galgala oo ka mid ah deegaanada inta badan howlgallada qorsheysan ay ka sameeyaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ciidamadan ayaa si gaar ah waxa ay ugu fuliyeen howlgalka meelaha ay markaasii doonayeen in ay amniga xaqiijiyaan ana saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka ay sheegeen inuu noqon doono mid sii socon doona inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga buuraleyda Galgala gudaha saaxiibyal weyga intaas wararka caalamka handib idin kugu celiyo Abuukar Ireh iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya mahadsanid guux guud ahaan waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa saaxiibyal barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya oo aad si toos ah uga maqleysiin 89 megahertz jawaar iyo nawaaxi geeda ayaad naga dhageysanayseen online kabraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee ctfmsoomaali.com barnaamijkan inta uu hawada ka baxayay waxa idin la socodsiinayaa anigoo Abuukar Cali Maxamed ah Cumar Guux ayaa soo saaray isla Cumar ayaa wararka caalamka inuu akhrinayay daacad oo uu farsameynayay inta aynu dib ugu kulmi doono saaxiibyaal barnaamijkan kii saxiga waxaan idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo ismadaafno.